Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. And as you know, the name of our class is Character Development and English 1. So we share markino waxa share kareena markino hadallo wax ku taray. So many quotes markino aragtiyo ina isla wadaagna oo bulshada wax u taraayo horumarka bulshada. Many wax dhana sameeyneeno markino waxa way qeyrkina share gareeno. So the first one today is Somalis stop being hypocrites. Our leader, second quote, our leader. First one says Somalis stop being hypocrites. Second one says our leader cannot be a hypocrite. The third one says we are not bargaining with our own rights. Ujeedadan waxa waaye Soomaalida inay joojiyaan inay munaafiqiin ahaadaan, markina Soomaalida munaafiqiinta ku badan, marka munaafiqnimada inay joojiyaan maayne tala waaye, maayne munaafiqnimada inay joojiyaan markina Soomaalidu iyaga u fiican tahay munaafiq inaa aatid naarta meesha waxna tagay wa aqriyeena aayadaas duuleera. Kan labaad waxa waaye our leader cannot be a hypocrite. Hogamiyeena munaafiq ma noqon karo. So qof munaafiq ma xukumi karo. That's the way it is. So munaafiq yaa iska dheena. Munaafiq ma xukumi karo. Our leader cannot be a hypocrite. Munaafiq ma noqon karo. We are not bargaining. Anaga ma gorgortameen waano. Bargaining waxa weyn negotiate with. Meeni anaga gorgortan ma galeeno our own rights xaqeena. Markino xaqeena markino beben ma yeeleeno. That's the way it is. So first one Hawaii, Somalis stop being hypocrites. Second one, our leader cannot be a hypocrite. Third, we are not bargaining our own rights. So marka galeena marka the word bargain macnaheedu Hawaii bargain negotiate the terms and conditions of a transaction. Negotiation many we are not negotiating with anything. Waxma markino negotiation marka Somalia sameeyay waas. So then and maantana waxaan rabaa inaan share gareyno hadiiskan oo hadiiska waxa waaye 40 nawiyo qoran yahay 34 waa hadiiska 44 and qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi fa in lam yastadi' fa bi lisanihi fa in lam yastadi' fa bi qalbihi wadhalika adhaful iman. So translation ka marka waxa waaye I hear messenger says sallallahu alayhi wa sallam whoever of you sees an evil let him change it with his hands, and if he is not able to do so then let him change it with his tongue, and if he is not able to do so then with his heart, and that is the weakest of faith. Many hadithku macnaheedu wuxuu sheegaa qof kasto adinka idan kamida hadu arko whoever sees an evil shar hada aragtid let him change it inuu isku dayo inuu bedelo with his hand inuu ka shaqeeyo inuu yaciira wa qasab inuu gacmiisku ku xaliyo waaye, and if he is not able to do so haduna awoodin then let him change it with his tongue inu kaadlo yani dulmiga jooji inu dhaawa qasab, and if he is not able to do so haduna awoodin oo saas sameeyo with his heart qalbiga inu kanaco with his heart, and that is the weakest of faith kasno hawaye iiman kan ugu laciifsan waaye markino hadaadi shar maani munkar waxun aragtid oo dulmi gacantaadina ku bedesho qasab waa rag hadaa taa saas waaye gacantaada ku bedeli kartaa haddaad tabar qabinne inaad ka hadashid waaye inaad tiraa waxaan hala joojiyo meena inaad hadash speaking up is important inaad tiraa dulmiga hala joojiyo haddaa awoodin marka inaad qalbigaaga ka naxdid meena haddaad tabar lahayn marka ilaahay inaad tuugtid oo markino tiraa acuudu ilaah waxaan qabo that's the way it is. So marka hadiiska markino very muhiim waaye soomaalida munaafiqiina u badan yihiin markino runtu miisu sheegayaan
معني حديث كان كعلينا في عربي قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من رأى منكم منكرا فليغير بيده فإن لم يستدع فبلسانه فإن لم يستدع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. So مركا إنجليش كانوا عشيغا the Rasul, the messenger say whoever of you sees an evil let him change it with his hand and if he is not able to do so then let him change it with his tongue and if he is not able to do so then with his heart and that is the weakest of faith that's the weakest of faith iman oo dhaif waa gaas marka quraanka muxu ka dhaha san waay munaafiqnimada dhibaatada ay leedahay waxa waa suuratu tooba aayada 67 waay meaning 967 waxa waa atopa in aayada markino 67 المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسدون. So translation قولها the hypocrites both men and women are alike they encourage what is evil forbid what is good and withhold what is in their hands they neglect of Allah and they neglect of Allah so he neglected them surely the hypocrites are the rebellious so marka waa ka munaafiqiinta markino that's the way it is markino and how ay amaruna bil munkar that's the way it is they encourage amara ya amrun means wa kana they enjoin bil munkar mujida what is wrong at dying wixii qalada hal sameeyo wayan hauna means they forbid anil ma'ruf what is right wixii saxa way diidaya wayaqbiduna they close aydihum nasullah ilay wayhil ma'mi wa nasu means they forgot Allah فنسيهم سواء إلهي إيغنو فورغغري إن المنافقين هبوكراتسك هم الفاسدون means they are the disobedient ماركنو definitely disobedient so منافق إلهي من نغل ديه ماركنو منافق والو جيدا اسكقبال نوايا ماركنو منافق ماركنو اسقطر خفك منافق ماركنو إلهك شقيسا دمالي عايد كلاو حواي إن السورة الحج So chapter 22 ayada 39 way sodani sagalad udini lil ladina yuqatiluna bi annahum dhulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir macnaheedu waxa way permission to fight back is hereby granted to those being fought for they have been wronged and Allah is truly most capable of helping them prevail so ina dadka iska celiisa qasab waayo maana hadii gurigaaga laga bixi waa udina lil ladina waxa waa udina waxa lagu siiyay fasax lil ladina those who yuqatiluna maana arbin fought maana qofka waxa badada dil ugu soo rido ama lagu dulmiyo bi annahum because they dulimu maana they are wronged maana qalada laga gala inna allah ala nasri maqdir aayd saas waa marka qofki inaa iska celiisa xaq u leedahay marka in qof xabad kugu soo tuuray waa iska celi kartaa sharci waa aayd ilaahay waa tana suuratul hajj 39 udhina lil ladina a'udhu billahi minash shaitaanir rajiim udhina lil ladina yuqatiluna bi annahum dhulimu wa inna allaha ala nasrihim qadir permission to fight back is hereby granted to those being fought for they have been wronged and allah is truly most capable of helping them prevail and then ayadena kala waxa waaye suratu ali imran and ayada 160 boqol 60 in yansur a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala allahi falyatawakkalil mu'minun so macnaheedu waxa waaye translation kana waaye if allah helps you none can defeat you but if he denies you help
then who else can help you? So in Allah, let the believers put their trust. So aydan macnaheedu waxay sheegay haduu ilaahay kula jiro qof ma ka raaci karto, haduu ilaahay oo kaalmada kaa goostana qof ma ku caawin karto. So muslimiinta muuminiintana waxaa loo sheegaa وعلى الله فليتوكل المؤمنون ماركنا بليفر انا اهاتد ماركنا مؤمن ماركا مؤمن تاي يو غانا جت ات هيلب الهي واهله سو ماركا توكل انا لغنا فليتوكل فليتوكلي يعني واو ليت بوت ذير تراست ذاتس ذا واي ذات ماركا المهم هو انه اي دانيتين ماركنا سو وها اوغناهي حدو الهي نلا جيرو قف ما نغراي كارتو حدو ماركنا ادي الهي نو كالمدا كا غوستنا قف مكعاوين كارتو ذاتس ذا واي ذات هذا مؤمن نهاي hadaa muuminiinnaha qof oo si fiican ilaah u aaminsan dan wiigana waa guuleysayna, hadaa munaafiqnaha oo dadka munaafiqiin waa la garaaca. That's the way it is. So aayad saas marka muhiim waa in yansurkumullahu falaa ghaaliba lakum, a'uudhu billahi minashaitaani rajiim, bismillaahi raxmaani raxiim, in yansurkumullahu falaa ghaaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dha alladhii yansurkum min bacdi wa cala allaahi falyatawakkalil muuminuun. If Allah helps you, none can defeat you. But if he denies you help, then who else can help you? So in Allah, let the believers put their trust. So marka ashar keena wa kaasa marka ina muumin naqana ama munaafiq naqana ayda dhan wa sheegna moqtaay marka Soomaalida markino been aan su sheegayna qaladku waa loo jeeda wixii qalad yaa in la dhaawaa markino dad badan oo inay hadlaan ahayd way aamuse marka hada aamusid hadiiska ku celiyeena markino that's the way it is ma meena in la aamuso wrong waa qalad waa markino. So that's the markino munaafiqnimo waa marka xadiiska wuxuu dhahaa qaala rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasalam man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi fa in lam yastadic fa bi qalbihi wa dhalika adhafu iimaani. So in hadithku marka qofki wariyo wuxuu dhahay Allah the prophet or the messenger of Allah says sallallahu alayhi wa sallam, whoever of you sees an evil, let him change it with his hand, and if he is not able to do so, then let him change it with his tongue, and if he is not able to do so, then with his heart, and that is the weakest of faith. Waaye kan ugu daciifnimada ugu badan waaye marka that's the way it is. Marka casharkeena meesha suu ku egyahay soo Somalis kan koowaad waxa waaye Somali stop being hypocrites. Our leader cannot be a hypocrite. We are not bargaining with our own rights. Have a great day everyone. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.